hadalka madaxweynaha runtii waxaanu arkaa waan la yaabay runtii dee inuu madaxweynuhu duro shirkaas haddaan xasuusiyo madaxweynaheennu waxa weye wuxuu ka soo baxay tala suldaan buu ka soo baxay markii uu kaambaynka ku jiray sa aad u xasuusataan markii suldaan xasan iyo iyo suldaan cabdillaahi gacantiis u dhiibayeen waxaa hayd dee madaxwaynuhu goobjoog buaha ee wadatashiga reer somalilan ka dhaxeeya ama talada inaga dhaxaysa waxa u buddhiga madax dhaqameedka reer somalilan macnaha mar kasta adkaato qodobka dooda dhaliya shirkaasi ka soo baxay waxa we in deegaanada beesha dugta aan laga qaban doorasho soddon sanadood bay somalilan dhismaysa dowladnimu ka jirta kaladameyn ka jirtay maanta in beelinta shirta tiraaa deegaanadeeda kadhcim doorasha ka dhicimaysa tan doonayna mooyaane wasaxbay kula muuqataadiga saddex iyo tobanka nofembar waxaa dhacaysa muddadii loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waa maalintii ugu dambeysa wey ciidamo laysku hanjabaana halkan kama soconayaan de waxa weeye khilaaf baa iman kara burbur baa iman kara isukhorimaad baa iman kara intuba ilaayo imaka midada daabkeeda u haya madaxweynaha haya haddii uu gartana alxamdulilahi rabalcaalamiin haddii kalena waa agaaga daawadayaal hadda barbarkeyga waxa fadhiyaa xildhibaan saleman nuur warsaba food oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada somalilan xildhibaanku waxa uu ka mid ahaa mudanayaal tira badan oo ka qayb galay shir dhowaan ka dhacay magaalada burc ee xarunta gobolka togdheer shirkaasi oo madaxweynaha somaalilan o dhawaan isaguna ka hadlay o uu sheegay in qodobada qaar ka soo baxay ay sharci daro ahaayeen isla markaana uu xaaraan ku tilmaamay bal xildhibaanka ayaan doonaya ina arintaasi aan wax ka weydiiyoxidhibansoo dhowo bahadalamadaxweynaha ee ku saasanhirkaa dsiibnaa haddii aan su-aasha ka jawaabo horta runtii waa sax waan ka mid ahaa xildhibaanadii eka qayb galay shirka ay beeshu lahayd sababtaan uga qeybgelin waxa wey de shirku wuxuu ahaa shir beeleed marka hore oo ayakatashiya oo reer somalilann maaragtay danu ahaa beel walba reer somalilanna way tashataa markay arimaha qaar ama arimo dhaan ha timaado ama aimo siyaasadeed oo saluug ku yimaad ha yimaado beel waliba xaqbay u leeda inay shirto shir runtii aad iyo aad u fiican buu ahaa beelaha somalilanna si fiican usoo cajiibeen waxaanu uga qayb gelaynay annagu dee waxaan ahayd beeshii aanu ka soo baxnay xaqna waanuu leenahay maadaama aanu qaranka u metullo haddii khalad jirana khaladka inaanu qabanno hadday sax yihiinna inaanu isku garabtaagno horta sidaa darteed baanu uga qaybgelaynay araahda iyada iyo siyaasaddaydaan aan ugu dul joognay aanu ku ilaalinaynay shir qurux badan oo arimo fiicanay ka soo baxeen oo runtii wliba sidii laga filay ama loo bu ama dadk qaar doonaen wayaab kxinaasoo baaan waaa arkamadadhaameed iyo iinhogaamis iyo aqoonyahnhirkhogamirt inu meel anaagsan oo reer somalila asoo dhaweyenbudacay squadaasutago hadalka madaxwenaha rt waxaa araawala yabn madanu dur hiraawuxu aa madaxadhaameedka reer somalilan waxa weeye dalka hogaamintiis iyo taladiis iyo nabadgelyadiis yo wanaaggiisa waxaanahan kama haeeyaan haddaan xasuusiyo madaxweynheenu waa wxkasoo baay al suldanbuuka soo baxay markii uu aambaynk ku jiray sa aadu xasuusataan markii suldan xaniyo suldaan cabdlahi gacantiisu dhiibayeen ee ay isku siinayeen codka labada beelood waxahad dee madaxweynhu goobjoog bu aha waa talada saldanadwaa ti lagu soo doortay waatuimika ku fadhiyo waa ta lagu taageero waat hadii la riday waata lagu ridi karo wey runtii waxa weye waxaanu arkaa wadatashiga reer somalilan ka dhaxeeya ama taladanaga dhaxaysa waxa u buddhiga madax dhaqameedka reer somalilan oa amaanao n markasta adkaato wa beelaha iyaga ka ma-uu mraan xumaagaago balahan ku duawaamadaxdhaqameed wey marka waxaanu arkaa inaanay lahayn canaan inaanay lahayn cambaarayn inaanay lahayn kasoo horjeesi ooin agu xuso oolasoo dhaweeyo wadarkaysana waxaa kasoo qayb galay dhammaan madax dhaqameedyadii reer somalilan waan arkya dadwywaa hadal meeldhacw beesh iyadaa shirtay iyadaa beelaha kala soo casuuntay salaadiinta hogaaminaysay marka waa waa taariikh a markasta somalilan leedahay hadal hore looga yidhi oo iyo kimar kadaiysa la yidhin midna waxba kama tarin haddana taladeedii iyo madaxdhaqameedkii hawshii sideedii u hogaaminayaan markaa waxaan qabaa cidda qure isku keenhaysa ama khilaafka dhex saarta waxaa wey waa madax dhaqameedk wymr madaxdhaqmeedku waxayna u muda yihiin hara mid kasteyihi iyo beelkastaleeyhin aanan kala saarani waxayleeyinaraftoodi iyo karaamadooda leeyihiin dalka hogaamintiisaiyo nabadgelyadiisa iyo ilaalintiisana qayb libaax bay kaa leeyihiin haddiiy iska horyimaadanoo beelbeel u shiraan oo suldanad waliba beesheeda ka xaysatana dawladnimo heli mayno waxa weeye buuq iyo burbur baa inugu dhacaya inanka askarigae la qoraniyo suldaankiisio madax dhaqameedkiisaa keena doodda qodobka dooda dhaliyae shirkaasi ka soo baxay waxaa weeya in deegaanada beesha tugta aan laga qaban doorasho nsodon sannadood bay somalilan dhismaysa dowladnihu ka jirta kala dameyne ka jirtay maanta in beelinta shirtad tiraha deegaanadeeda hka dhici mayaan doorasha ka dhici maysa taan doonayna mooyaane masax bay kula muuqata adiga waa su-aal fiican horta maanta qura may dhicin ibraahinow haddaad taariikhdii hore raacdo ama iyoitubiyadan iyo aaladan imka lagu xisaabtamo haddaad dibu racdo waxanku odhan lahaa bal dib u yaro bilciso madaxweyne muuse biix abdi markii uu fuulayay kursiga n kelmaddana waxay hayd kelmad ka horaysay imanka taaba lama cambaaraynayno wixii ay lagu soolafkaray ama wixii lagu hagaajin karay ama xilnimadgel lagu dhamaynaya baa lagu dhameeyey waxaad arki doontaa iyadoo madaxweynuhu uu fadhiyo oo salaadiinta iyo cuqaashiba ay leeyihiin haddaanu lahay reer hebel dalkayaga degaankayaga ka dhici mayso degaankayga doorasho laga qaban maayo cashuurnmayno wax ka soconayaan ma jiraan marka ma ahin tii ugu horeysay marka wxaan qabaa bee waliba markii ay dareen qaadato ama dareenwaqabto wxaanu qabaa caafimaadka ku jira inay yidhaahdaan marka waxay u baahan tahay ehaddii beeshu cabato oo ay tala xumaan ka cabato oo ay hawsha jirto marka ay ka cabato waxay xaq u leeyihiin inay codkooda sare u qaadaan ooreer malilau sheegaanxiafodwaad og tahay mudadii dastuuriga hda madayeer doortay waaaaaay ayaamoobannombwaamaalintaugu adaln adan hacbigamilanomhado oka nofembar waxaa dhacaysa mudadii loo doortay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waa maalintii ugu dambeysa wey halkaasoo kale markay soo gaadho taariikh baynu lahayn wadatashi baynu lahayn maray intaanay waktigaa gaadhin waxa wada tashan jiray saddexda xisbiqaran iyo dhammaanba inta maaragtay danaysa doorashooyinka iyo nabadgelyada somalilan tii ayaa meesha ka baxday werwarka dadka haya ama mucaaradka waxa laga filayo waxa ama saddexiyo tobanka nofembar laga hadlayo maanta waxa laga soo booday wadatashigii iyo isijoojintii wadankeena inqilaab laguma qabsan musabixii cod buu ku yimi inqilaab kuma qabsan had i go or wa la yihaa madaxweynuhu xeere ciidan buu ka qhodbadaya hadd yo goor waxa la ydhahdaa xerada xerooyinka tababarku kasoo qudbadaya waxaan leeya madaxweynaha dee inqilaabwadmaad abaarci banu kuni anaguna arci baanalagu soo doortay adna harci ba lagu soo doortay sharcigiina waxa wee markuu dhammaado wadatashi qaran ayaa la yeelan jiray wadankanuna maaha waa wadan kooban waa heshiis <muchas> aynu qaadanay waqti dhoweyd oo ku socdaa meel wanaagsan noogu marayay laakiin maanta hadday noqoto laysu joojin maayo xukun military halkan kama soconayo ciidamo laysgu hanjabaana halkan kama soconayaan wadatashi iyo hogaamin dabaxsan oo xukuumaddu ay hogaaminsa horta madaxweynea looga baahan yahay ilaa iyo iminkana xalku madaxweynuhu aga yaalaa ummadda reer somalilandna way aragtaa markaa werwarka iyo hawsha inagu jirtaa waxa weeye wadatashigiibuu madaxweynuhu ka booday waan waantii laysugu yimi oy ugu yimaadeen labada gudoomiye baarlamaan ay ugu yimaadeen salaadiintu ay ugu yimaadeen madax dhaqameedyadu intiiba wuu diiday wuxuu ka baxay deyrkii ysu joojinta iyo wadatashiga iyuu madaxweynuhu ka baxay halkaa markuu ka baxana waxaad arki kartaa inay noqonayso dee makhasab layskuma haysan karo tala maaratay ciidanna iskuma haysan karno talo wanaagsan oo nabadgelyo oo madaxtinimo ayaa dalkan lagu hogaaminayaa saddex iyo tobanka nofembar mucaaradka ama xisbiyada isbahaysigu go-aankay ka soo saareen iyagay u taallaa oo lagana sugya reer somaliland ka sugaysaa laakiin waxa weye dalkeennu wuxuu u baahan yahay ilaa iyo iminka madaxweynuhu halku ku wada maanta inuu ka joojiyo dalka isagaa maanta ka madaxweynaha muddo yarbaa ka hadhay muddadii laysla qaatay muddo aan laysla qaadan hadday jirto de waxa weeye khilaaf baa iman kara burbur baa iman kara iskhorimaad baa iman kara intuba ilaa iyo iminka midada daabkeeda u haya madaxweynaha haya haddii u gartana alxamdulilahi rabblcaalamiin haddii kalena waxaan is leeyahay dadkeennu waa dad nabad jecel waa dad horumar jecel waxaanu leeyaay tiirar nabadgelyo waaweynoo sidayn ka shoos salaadiintuio madaxdhaqmadyadu ugu sareeyaay hogaaminayaanoo talada iyagaa gacanta ku haya haday muaradt haday muxaafidbai iyaga ayaynu ka suganaa inay tala degdega gaadaan ay ku hadlaan waxaana leeyahay saddeyo tobanka nofembar